waxay dhahay ani aad waa isfahmayna gabar qof wax education ah tahay ani waxaan dhahay isfahan haduu yahay maanta lacag haday tahay qarash tiyaara u ah dhahay daqiiqada joogtid daqiiqada kula hadlooyo xilliga aarabtid lacagtaas uu kuu keeni karaa aan dhahay inta aad dalbatid kaliyaad waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato waxay ugu dhahay lacag maxaa waay lacagta sheegoos aad qof waxaa tahay magaalo caad iska dhig inay xalisida u baahanahay xalis sidee ahaan dhahay xalis aan lacag u aqaana maya wax ka qiimo badan oo ka macaan haysata okay aan dhahay qofka u jeedaan waa safiyo cabduqaadir axmed safiyo waxaa dhinac fadhiya hooyada iyada dhashay gabadhan waxay ka hadli doontaa qiso ka qabsatay jaamacadda soomaaliya mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalkeena maanta hadaa sharafteyda ilaashaday haddaan xumaan soo samayn lahay mise wax anoo xun ku dhex jiray arki le waa iisa cabtumi laheedeen maanta qof wane oo sharafteeda ilaashata ah waxaa u baahanahay shahaadadeyda waxaa kaleeto u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha soomaaliyeed iga dambeeya loo helo sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira an ma aamusay qof adduunkan aa ka cabsanaa ilaahay ahaynna ma jiro waxa ay sheegaysaa in maamul ka mida maamulka jaamacadda uu ku amray in gabadhan siduu doono uu ka yeesho waa fahantay dabcan sax waxa uu ula jeedaa in dumarnimadeeda ay ku wareejiso isagana uu u fududeeyo waxa iyadu xaq u lahayd oo jaamacadda laakiin markaa uga xayirna balse waxaan marka hore kaa xusanaa inaad sabab u noqotid adiga in fariintan ay gaarto dad wax ka qaba kara meel dheerna aad sii gudbisid waxaa dhici kara gabadhan sida iyaduba sheegayso kuwo dhibkan uu ku dhici karo oo laakiin weli aan la kulmin kuwo uu ku dhacay oo ilaa hadda noloshoodii shallaayta jooga iyo kuwo iyada la mida oo diiday oo halkaasi ku waayey shahaadooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen 4 sano iyo ka badan ay fasal ku fadhiyeen wuxuu yidhaahday waa fiican tahay gabar qurux badanaa tahay waxaan rabaa inaad isxaliso safiyo iyadana way joogtaa way la fadhidaa waxay tidhaahday wixii macal kharash isku xalinaya waa diyaar reer baadiya tahay uu yidhaahday waxaa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aad haysataa haddaad reer magaal tahay safiyo waxa ay sheegtay inay diiday inay noqoto zaaniyad sidoo kaletana ay iibsato sharafkeedii karaamadeeda iyada oo weliba waxa looga bedelanayo ay tahay waxay xaq u leedahay lacagna kasoo bixinaysay 4 sanan ay u fadhisay fasal u kaadi marka si sheekadan ay u noqoto mid labada dhinacba ka dhammaystiran oo keliya aynan hal dhinac ka maqlin waxaan xiriir la sameynay maamulka ugu sareeya jaamacadda qoraal ayaan u qornay aan uga codsanayno weliba inay nala hadlaan si ay uga jawaabaan eedda loo jeediyey taas ma suuragelin sida aawadeed waxaan go'aansannay in sheekadan aysan u dhimanin jawaab la'aanta maamulka gabadhan walaasheen ahna xaqa ay leedahay inay ka hadasho oo ay cod heshana aysan meesha uga bixin haddii aad isdhihi lahayd gabadhan been ayay keligeed ka sheegaysaa mowduuca waxay nala wadaagtay caddeymo tiro badan oo screenshootyadan ay ka mid yihiin erayada ama sentensiyada jumladaha qaar la adeegsanayo aad ayay u dhiirogelinayaan ficilka aadka u xun ee ninkan uu rabay inuu gabadhan u geysto sekan kastana waxa uu sheekada la aadaayey meesha isaga u muuqatay oo keliya oo ah sidii gabadhan uu uga dhammaysan lahaa waxa uu markaas ka dhex arkay oo wax kale aan ahayn balse jirkeed ahaa sheekada haddaba si toosa iyada ayaa qofkii wax ku dhacay ah kana hadlaysa hooyadeed ayaa dhanka kalena iyadana ka hadlaysa kiiskan iyo sidii loo wajahay iyo natiijooyinkii meeshay ku dambeeyeen balse waxaan marka hore kaa xusanaa inaad sabab u noqotid adiga in fariintan ay gaarto dad wax ka qaba kara meel dheerna aad sii gudbisid waxaa dhici kara gabadhan sida iyaduba sheegayso kuwo dhibkan uu ku dhici karo oo laakiin weli aan la kulmin kuwo uu ku dhacay oo ilaa hadda noloshoodii shallaayta jooga iyo kuwo iyada la mida oo diiday oo halkaasi ku waayey shahaadooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen 4 sano iyo ka badan ay fasal ku fadhiyeen mar kale digniin uma socono in aan dagaal ama sumcad dil ku qaadno jaamacaddan oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka taas annagoo rabna inaysan dhicinna waa sababta keentay inaan ula xiriirna maamulka si ay eedda loo jeediyey uga jawaabaan inkastoo iyagu ay ka gaabsadeen eed kuma lihin marka daawasho wacan muuqaalka oo dhammaystiran horto magacayga waxaa ladhaha safiya cabduqaadir axmed waxaan ahay qofka dhibanaha oo sheekadan yamasbal barnaamijkan ku socdo ani waxaa dhiganan jiray jaamacad soomaaliya yuniso qaybtan horwadaag foyeris soo xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan
oo gaasi waxyaabaha soo xanuunsado waxa jirta marka maadooyin ugu soo laabtay waa guday maadooyinka soo loo ma daari kor soo noqday xilliga waxa soo dhabaada xafladda qof walba ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta wuxuu isdhaha 4 sano wax soo baraneysay bal codkaas qalin jabinta xiro waxa kale inta sameysa dadkaas asagay kala qayb gal xafladdaasi farxadaas kala qayb galay anoo intaas raadinayo waxa jiray arday badan ama dad iskula soo laabanay gabdhi iyo wiilal ah soo wiilash go'aanay gaaray oo waxa maraadsan inay dhahan wiil dabeecadiisan waa la yaqaanaa ani ahaan inta fadul iga heedi waxa siradso iyo rabitaan ani ugu jirtay oo rabay inaa faquur isku noqdo isku faano soo gabdhaha weydiyay ay ka soo qaateen arkay oo wax dhan dharkii iyo wixii sawirada iyo wixii loogu baahnaa qofka shahaad maanta xafladki qayb galay soo dhameystirtay waxaan ku dhahaa bayo sida waxaan u soo sameysatay aan waxay dhahday ma lagu sameeynin miyay ilaahay miis xalimay maya miis xalinaa dhahay adi barnaamijkan si ku heshay yar macallin oo jaamacadda macallinka ah ay fududeeyay dhahday soo yarkaas magaciisan waa sheegi karaa waxaa ku dhahay okay lambarkiisa ii soo dir waagaas waxaa joogay stal yar demelia arday ahaan volunteer u joogay lambarkii ii soo dirtay waxaa ku dhahay okay ana la hadlaayo yarkii la hadlay waa soo wacay gabadhaas lambarkaaga soo qaataa dha bro halka iyada heesta la heesto maxay iga xalin kartaa wuxuu dhahay waxa soo xaliyay laba gabdhooda soo xaliyo dhahay kuma xalin karo laakiin waxa ku soo diraa oo dhahay lambar yar saaxiibkay hadda isla fadhino yarkaas u sheekay shukaanso soo reer magaalada wixii kaaga baahdan oo si sheekay haasa wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas soo gasho okay muxuu ma dhahay lambarkiisa soo dir yarkii salaamay salaam aleekum ma dhahay markaas magaciis ma aqoon markii kiiska oo fura kadib lay magaciis bartay walaalkay waxa dhahay hotel arintaas ayay soo arday jaamacad dhigta ahay sabirka inaan xafladaas ka qayb galno u baahanahay qos qof walba 4 years wax soo barnaa wuxuu ku haminaa oo masoo rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo xaqaalin jabintiis waxyaaba soo rabaa inkii inaa iga caabi sidaa rabaa diyaar waayo dhe sabirkaaga mi soo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado okay waa ku soo diraada sabirkaaga soo dire way amaaneyso nin wanaag u socdo nin xumaan u socdo labay kala tahay markay uu yarka hadalkiis markuu ilu xumaaday iyo isqajaanin markii ilu soo aadaa waxaan dhahay okay hadalku u jiibi waa u jiibi screenshot ka qaatay markaa sawirkaaga ii soo diray dhasa dadkaaga dhex aqoonsan sababtoo ah wadada kugu arkay maanta ma garanayo ma ku aqoonsan karo sawirkiisa ii soo diray hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waay kus yani wuxuu ahaay qof maqaam weyn maanta oo wax bartay oo ku hadli kara ma aheen screenshot ka qaatay ayuu goormay is arkayna aan dhahay maalintaas wixii ahayd maalin talaada arbaco qamiis ekster maalintaas qamiista loogu darsay ardayda waxa ka dhiman loo siiyo wuxuu idhaahay qamiis 10 saacib 9 saacib bar waxa igu imaada jaamacadda campuska oo shaafi agtiisa banaadir igu imaawada okay aan dhahay waa soo baxay gabar ilaa la taawo maade waxaan dhahay arintaas ay jirto waxay ugu dhahday arintaas ma jirtaa inaa ka aan mustaqbalada kugu eedo ninka hayo u dhahday okay aan dhahay gabadhii la hadlay ee la hadashay wiilki waxay ku dhahday qadar waa qaldan tahay dhahday anuu caadi soo wacay wuxuu idhaahay aniga aad waa isfahmayna gabar qof wax education tahay anuu waxaan dhahay isfahan haduu yahay maanta lacag haday tahay qarash diyaara u ahaada daqiiqada joogtid daqiiqada kula hadlooyo xilliga aad rabtid lacagtaas uu kuu keeni karaa aan dhahay inta aad dalbatid kaliyaad waxaa u baahanaa inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato waxay ugu dhahay lacag maxaa waay lacagta sheegoos aad qof waxaa tahay magaalo caadi iska dhig inay xalisida u baahanay xalis sidee ahaan dhahay xalis aan lacag u aqaana maya wax ka qiimo badan oo ka macaan haysata okay aan dhahay inuu qaali yahay oo ka macaan yahay ogtahay see kuu siina dhimana waa isfahmeyna qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socda wax la siisaada qof xaaraan u socda wax lama siisto soo abaayaa la hadashay waxay yarka cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay abaayo waa ku baryaa imaaw jaamacadda hadda wax kastu kuu dhameyneyna khalaas aa dhaha waa imaana ani abaaya israacan hoosay ku reebeen yarkii ayay imaada waa iraali geliyay waxaan dhib ma lahan maamulka gaarsiin wiilka soo fududaa dhallinyarnima qaada hayaan dhahay meesha oo sawirka lagu galaayo u geeyay asi yara kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay cabdisalaan alla jooda xuu ku magac dheeriya waxaan ku dhahay okay waxa aniga diga baahantiin ii sheega sawirkaa laga qaaday yarkaa balaanka igu qabatay gabadha adi miyaa u dhahaa waxaan dhahay adiga miyaa qofkii la hadlayay hadalkaas igu dhahay teeda kale inta ma u qalantidaa dha qofsaas u hadla walaalkii maxaa kaa qaaday waxaa ku weydiinaa u dhahay shahaada soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay shahaada dhanbo jaamacad ani jaamacad ka soo bax 600 oo doolar inuu joogtaa maxaa isku xiijinay maamula gaarsiina iyo qabbacdaas maxaa u galnaa hadday qiimo lahayn aan dhahay 4 sano waxma baran lahayn waalidkeena qarashigay ma bixi lahayn soo waxaan dhahay dhib ma lahan shahaadada ana aqaanisaa ku qaadanaya mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay soo markii dambaa kasoo tagay hadalkiisu waa ilu xumaaday sabirka uma baahniya dha bro waa maadsantihiin ani adinkana arintaa maamule gaariyaa dhahay koos maanta an waxaa idhaahday mise waxaa iga dalbatay gabdho kale intan waa weydiisatay mise gabdho kale intan ku xijeey doontiina soo socda ani markaas
وما بقين يعني سومالي ضد محيك شيء قام بقين إلهي جي أبورتي أك بقين كوز ما أنت قف زينة يفحش وصعدة يقف إلهي عبسيدي إيمان كيس كل حجرو لا بيك لطه أنا وح كفكرة مستقبل كي آخر ذي والد كي شرفته ذاك فكرة كما فكرة وح كلا أنتوا هذا ما أنت وح كلا أنت كفكرة لا يحمان ما أنت وح أوربينا أصوص ما ينعرض إلهي نسكرد له وأنا سوزني صلاة لكن سوح ماشي على وحيته هاي فوق يارس والد وح يصور براين إسكون يصور بحيان قرآن يصور براين قف دين أخلاق وح كستلو بسود مية هنا ما أنت كتلاب صلو هاي هو ماني مرك هاي هو ماني وح كده هاي أرين تسجرتو ما ملك ضد كم ذي وعده ما وحال هاي واني حالنا برياني إيماننا بردم بان وين مرمرين سو وحال الله اللي يرى بتيجي عبد الرزاق عين بلاقى الله يو أدير كديو محمد ديو ما يبيدت كده ويا قانن سو أرين تأي كقلن أبي لف الاستماع ملك واحدا مركز أساس لأجل جيدا وحاس مي ما دام أمام رج ماشى سو قلي أو لسلف الاستماع ملك جامعة دي رج سلف وذا الاستماع أو والد كي هاي أو حنكو ده هاي خلاص ما دام ماشى والد لوي هاي عنق تهاي قرط سوق وحي جوابك صباح ومام كجامعة وحي دين كبدين وحي شرف بضنطا شرفتين الورت شرفت قبداس الأصوماليا دي الورت وحي صوص سعود إيه علي سيدهين مارك وحي مضنطا إنا أبال مرين سين شهادة دين أقدرنا ومام وصنع أنا ما أبال مرين كمربين مانت كليات وحاكرة وحا حقا أولايا أنت سوصنع سوبرنا مانت حدي دعي اللي هين إنا سوى ناكسان وقفكاز مانت سكو أرب نومس دين توس وهلو وحيق أنا عادي وحبرشيد الكرات سلا لكن قاب درد جامعة الصومالية تعلو رجع جوج معلمين أهان مس وديوان قشر قاب كسي وهلان ما ملك أنا ما مد هو إذا لون ولا يري أبي ولا فريستين مركي ولا فريستين وح كستو وحال هاي قبل دينا ما دحين وصار أنت أنا جعلني سقال وضيء إيه أيلا فريستي وطبعاً جري ده الكلام على قف وحيد هن أذير ورال نخو ولا قال دنيا هين كسو قال دنيا شقذا كبرنا أنا شقذا كعيرنا وح شقذا لقى عيري ما أنت قد ما أنت رادني كسو شقذنا أنا عندي كسو أتحت قف ما أنت حس إيه ورا ماي ماها معلمين كلا أنت إلى سو هلين أو يقول ده هاي نين كان سكريرة تهين محا رير كا ولا الكا واي محا رير هدا وح ترسو سو مالي رير وكبر برتي يعني قبيل كا وقبيل كا سو مالي مرة لسكولا شرف بدن ويا كل ما تي هاو باقي يا أمد سو ماليات وزارة وح برشة مدحوين هذا الصومالية حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء حمزة عبد البرق يوم مدح الجامعة الصومالية مر لبعض جانس سينايو إن أي سيان ما أنتوا حقوا له وح حقوا له وش هذيل وح أكتوك سنة ماهن وح أكتوك عي ماهن وح أفر سنة أو سوبرنا أي وارد يقصو تيري تعبيلين ما أنتوا هو ذي نص دولار مكوود إنا ما أنتوا قرب كده كو استعجل صبتوا أقف أفر سنة وح سوبرسي أنا ما أنتوا وح كتير كرنا وجر ودحفلي ما أنت ده شرفت ذي إلى شذي هذا حماس هو سمع لها مثلاً وح أنا الحين كده حجوري أركله وإيس عبتم اللي هذين ما أنت قف وراء أو شرفت إلى شتاء بحاوبه هنا شهذين بحكى لي أنت أوبه هنا هاي إن عدالة وقبلها الصوماليات يقدم بيلو هلا صوبت وقبل بدنه وآمسون وحنون كسكو آمسون أجر أنا ما مسي قف دون كان أكعبسنا إلهي إهين مجر ما أنت هدي أشهذي أفكي وكسود عسوا هن عدي صون عيني سمرها عدت كان وحاوب جيدنا وحاوي وزارة وح برشدة ما دحين هذا الصومالية يوزير وزارة ذلك ima dhaxda jaamacad Soomaali amar labaad codsi iyo janis a ku siinaa inay siiyaan waxa xaq u leeyahay afar sano wax ku soo barnaay aqarash ku soo bixinaa aan bilaash wax ku barneen waxa ku bixinaayo waxa ahayd ina maanta waalidkayga meel uu ku soo baxo waana mahadsan tihiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkaan fariinta lagu diraa in munasir waxaan rabaa arin nagu dhacday 2 sano iyo 2 bilood muddo ah kohor إن أنا لو ذاقو إن قبل ده يدنير هو صفية عبد القادر حيد جاني سي جامعة الصومالية جامعة الصومالية نوحة يجب حضي لبا ولا على هي يسدح أيد يكون سدح تهاي وأنا جا عند علي وحي هاي جامعة عن حشمة جونية وهاي وحد هذا قبل ده يدن إني حنصتي وقاس كعلاش وكل عي أيد يمل كيرنا أي جامعة حلي قاس وده دجانين marka ay xanuunsatay laba maado lagu yeeshay waa sida sharciga ardayd wax waa lagu yeeshaa gabadh yarayd waxayna xilligaas ka shaqeynaysay oo si voluntary u afarsan ugu shaqeynayday isbitaal madiino jaamacaddu waxay xafladihii xilliga xafladaha waa dareemi kartaan ardaydi marka ay xaflada iyo dharka iyo sawirka iyo qaadanayso gabadh waxay aragtay waxa la yiraahday ilaa aad soo gudo xaflada kama qayb galisid waxay aragtay dhigeeda gabdha ah oo lagu lahaa inta lagu leeyahay labada maado kale ama ka badan
oo qaatay dharkii iyo sawirkii gabdhii waxay ku dhahday sawirku waa qaadateen xaqee ka heshay macalin hebel anagana soo xaliyay macalinkii u tagtay ay wacday telefoonay ka wacday macalinku wuxuu yiraahdaa laba gabdhoodan hadda xaliyay macalinkaana lambarkiisa ku siinaa ha ku xaliyo macalinkii lambarkiisa la xariirtay wuxuu yiraahdaa si aan kaaga aqoonsado sawirkaaga ii soo dir sawirku xijaab leh u dirtay macalimiinta wuxuu yiraahdaa waa fiican tahay gabar qurux badan aad tahay waxaan rabaa inaad isxaliso safiyo ayadana way joogtaa way la fadhidaa waxay tiraahday wixii macalin kharash isku xalinaya waa diyaar reer baadiya tahay uu yiraahday waxa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aad haysataa haddaad reer magaal tahay qoraallo iyo sawirkiisu ayada isaga laftirkiisa u soo diray wixii screenshot ka qaaday intay iskula hadlayeen gabadhayda aniga gabdhahayga saaxiibaan la ahay sidaas daraaddeed waxay ila wadaagtay dhibta ayadii gabarka weynaa ii imaaday waxay dhaheen intaana macalinkan uu sameeyey waxaan sameeyey markaas dhibtaan si aysan u soconin oo gabdho soomaaliyeed oo kale aysan ugu dhicin waxaan la wadaagay jaamacaddii jaamacaddii weliba rag mas-uuliyiin ah oo arrinkan soo galay oo ugu dhahay baraha bulshada yaa la dhigan qoraalladan iyo screenshootkan iyo waxaan macalinkan uu sameeyey jaamacadda aan maxay ahaytoo u tagno yar walaalkay kheyr alla siiyey cabdirasaq cilmi jaamac cilmi balaag iyo maxamed cabdulaahi deeyo iyo raggaasaa jaamacaddii la fariistay iyo aabbahaydii jaamacaddii waxay dhaheen gabadhan waa laga khaldan yahay waxaan noo yimaaday maxamed yuusuf wuxuu yidhi gabadhan waa laga khaldan yahay khaladkan annagaa saxayna macalinkaanna shaqada waa ka fariisinay sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in kiiskan hoos loo dhigo oo aan meel kale la gaarsiinin gabadhiina annaga aan kaa xalino anay isoo waceenay dheen gabadhii maadaama hooyadeed ay xanaaqsan tahay gabadhii hooyadeedna waar la fariisanaynaa sagaal macalin oo boorka jaamacadda ah oo odayaal waaweyn oo 80 jir qaar ah 70 jir u dhow ay ku jiraan aa ila fariistay waa u sheegay gabadhii inay xanuunsatay wax walba oo meesha jiran waa u sheegnay waa ka wada hadalnay waxay dheen gabadhaan abaalguday leedahay maadaama jaamacaddu wax nooga qarsoonaa ee noo soo iftiimiday wax walba raalli ahaada cimaamaday madaxa noo saareen raalli ahaaday dheheen meeshan hawshan ha lagu xira gabadhiina waa xalisanaynaa jaamacaddaana rag dad waxaa ku jira waxba halaynayn dadaa biilashooda ka hela yaana la ceebaynin intaas halagu ekeeyo waa ka aamusay inta kiiska socda gabadha cisbitaal madiine ka shaqaynaysay rag ayada maslaxa may u raadinayaan mase waxay u raadinayaan ma aqaanaa tegay oo meesha ka baadi goobe marka gabadhayda ma nafteedan u haligaa nin shaqo laga fariisiyo la leeyahay ma nafteeda ugu haligaa jaamacaddii inay cashir ka soo qaadato gabadhi waxay tiri bataata ma jaamacaddaas ma aadayo ugandaan u diray maxamed yuusufna waa ogaa gabadha in dhibtaas ku dhacay maamulka waa ogaayeen wax naga qarsoonaana malaha waxaan sugaya jaamacadda inay la soo xiriirto arrinta ay dhaheen ay ballan qaadeen hortayday ka ballan qaadeen inay bixiyaan oo jaamacaddii gabadhii sidii maslaxada ay dhaheen gabadhii abaalgudaan siinaynaa maadaama wax qarsoonay iyo sharafteedii iyo sharafta waalidkeed iyo sharafteedna ay ilaalisay intiiba kama arkin 2 sano iyo 2 bilood kadib doraada loo tegay inuu maamilka xitaa wiilka la fariistaan way diiday ama ay arkaan 2 maalmood layskaga daba noqonaya soomaali waxay tiraahdaa waxaa qarsata waa ku qarsadaan waxaa ilaalinayay mari sudanese specialist hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna waxa uu ku guuleystay markii 4 xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna waxa ka howlgala dhaqaatiirta ugu fiican ee dalkeenna soomaaliya joogta bukaankii tagaa wuu qancayaa hadda aad minaad naftaada rabto haddii kalena xaan kuugu aalhe isbitaalka takhasuska ah ee muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydin kugu sameeyey 50% laga bilaabo 5 ilaa 30 September waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic analyzer haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed waa jeeniskaadii ka faa'iideyso